wax kasto anaga dhaxdeen oo yar yar ah meel aan iska dhigeyna qarankan inaan difaacana aan u diyaar garowno shacabka Soomaaliyeed aan iska deeyna waxyaabaha yar yarka oo cadawga uu nagu dhex jira calamada tirada badan ee meelaha lala wareegay war ayadaan u kala qaybinayso waa cadawgaana dhex joogan cadawga Itoobiya aan u diyaar garowno waxeeda way soo dhaafeen xadkii looga talagalay waad arkaysan maanta garoway ka degayaan waxay ka degayaan Hargeysa hadda maanta diyaaradda dhexda laga celiyay waxay noo sheegeen oon xaq u hayna inay waday wafdi caalami ah jigjigay ku degtay lugaynu ku soo galayaan waxaan rabnaa inaan ka hadalno xadgudubka dawladda Itoobiya ay ku sameysay xuduudda dawladda jamhuuriyadda Soomaaliya shalay waxaad ogtihiin waxaa ka degay shan diyaaradood oo aircopter ah magaalada Hargeysa oo waday saraakiil xalay waxaan ognahay hoteelada waaweyn ee magaalada ku yaalla Hargeysa in ciidamada Itoobiya sirdoonkooda loo baneeyey sida hotel Mansoor oo kale runtii waa xadgudub iyo meel ka dhac Itoobiya waxay iska indhitiraysaa qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed runtii waxaad kalood ogtihiin birritoole oo taariikhdu ay tahay 18 bisha in loo ballansanaa IGAD wadahadal ay dalbatay dowladda Soomaaliya Itoobiya si bay ugu warwareegaysaa arrinkaas ceebteeda ay ku qarinaysaa inay meelaha ku dhuumato fadeexada haysata ay la dhuumanaysaa dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan deegaankooda iyo xuduudahoodana waa difaacanaynaa insha Allahu Ta'ala hadduu Ilaahay iraado waxaan maanta meeshaan u soo istaagnay inaan hambalyeyno diyaaradahoodii sida qaaska ee wufuudda maanta u waday sharci darrada ah in dalka dib looga celiyo hay'adda dowlista rayidka si gaar ah ayaan u bogaadinaynaa uguna mahadcelinaynaa waxaana soo jeedinaynaa xadgudubka Itoobiya in la wada joojiyo dhammaan waddankan qaaday u soo safriyaan daroog ay noo keenaan lacagna waa naga qaataan maadaama aynu ugu soo xadgudbeen xadgudub madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed ay ku soo xadgudubtay xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa gibi ahaan in laga joojiyo duulimaadkooda xiriirka diblomaasiyadeed in la jaro inaan kala guurno maadaama ay nagu soo xadgudbeen oo duulaan qaawan ay ku soo duushay Itoobiya waxaan codsanayaa maadaama ay meelo badan ka degaan diyaaradahooda ama qaad ha keenaan ama wax kale ha keenaan Muqdisho ay ka degaan Hargeysa ay ka degaan Garoway ka degaan waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa gibi ahaanba in la joojiyo shacabka Soomaaliyeed waxaa la joogaa waqtigii gacmaha isqabsan lahaayeen la garab istaagi lahaa xukuumadda la garab istaagi lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda waxa yaroo annaga dhexdeena meel aan iska dhigno dalkeenni waa lagu soo duulay awal waxaa lala dirirayaa niman la yiraahdo argagixis oo shabaab ah oo jidii jahadiid ah oo shacabka Soomaaliyeed u diiday nolol kuwa ka daranaa yimid oo dalkeen inay qaataan raba marka wax kastoo annaga dhexdeena oo yar yar ah meel aan iska dhigaynaa qarankan inaan difaacana aan u diyaar garowno shacabka Soomaaliyeed aan iska deeyna waxyaabaha yar yarka oo cadawga uu nagu dhex jira calamada tirada badan ee meelaha lala wareegay war ayadaan ugu kala qaybinayso waa cadawgaana dhex joogaan waxaas intaan meel iska deeyno dhinacaan ugu soo wada jeesano xukuumadda iyo baarlamaan iyo ma garanaysa isheeg shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel ka soo joogaanba cadawga Itoobiya aan u diyaar garowno waxeeda way soo dhaafeen xadkii looga talagalay waad arkaysaan maanta garoway ka degayaan waxay ka degayaan Hargeysa hadda maanta diyaaradda dhexda laga celiyay waxay noo sheegeen oon xaq u hayna inay waday wafdi caalami ah jigjigay ku degtay lugaynu ku soo galayaan marka waa jihaad midkaanu jihaad waa Itoobiya waa inaan la jihaadnaan iska celinna shacabka Soomaaliyeedna waa inay gacmaha isqabsadaan marka annaga midaysannahay cidna soo dhexgeli kartaa ay ma jirto maanta marka ma taagna xaggii xaggii inaan fiirinay cadawgaas wax kastaba ka danan ee damac xun ee liita leh inaan iska celina halkan u soo istaagnay xildhibaanadana taasay u taagan yihiin laga bilaabana maanta qarankeen inaan difaacno ayaan diyaar u nahay xukuumadda iyo madaxweynaha aan ku gacan siino insha Allahu Tacaala hadduu Ilaahay iraado aad iyo aad u mahadsantahay.